بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان شركة شرائد قبائنا إن آنو فافاهيك بحنو صحفيين تضباد كي أودن بيي لغو حري ودنكا. وحايا هايان صدح صحفي ويوسف دول إبراهيم وليحي طبانكي بشان شناب صندق اللبادة كوني صدحي اللباطن لغو حري مغالي دهر جيسا. يا مختار نوح إبراهيم وكوبي اللباطن كي بشان شناب لغو حري مغالي ده قبلي. يا بشارة باندي وشان يطبانكي بشان مغالي ده توقوش على لغا قبطة إسلامر كانسينا لوسو قد بيي دينا مغالي دهر جيسا إمي كانو كحران صليقا لحي. بشارة ساكا نولا كولاني وان ورايساني runtii waxay aad uga cabanaysaa markii la qabanayay qaabkii loola dhaqmay waxana runtii ururka saxafiyiinta Soomaaliland oo codsanaya in saxafiyiintaasi ay xurriyadooda helaan laba saxafiyo oo kamid ah waxa lagu xiray magaalada Hargeysa imka ku xiran yihiin halka saxafiga kalena uu Gabeel ku xiran yahay laba saxafiyo oo kamid ah saddexda xiran warqad ayaa laga soo qaatay maxkamadda oo lagu xiray halka bishaarana ay sheegtay in aan warqad maxkamadeed oo qabasho ah aan la tusin markii la qabanayay ilaa imika dhamaantood waxa saxafiyiintaasi loo xiray warbixino ama qoraallo ay ku baahiyeen barahooda bulshada ee Facebook-ga tirada guud ee sanadkan la xiray guud ahaanba saxafiyiinta Soomaaliland gobolada Soomaaliland waa 9 saxafi 7 kamid ah waxa lagu xiray gobolka Gabeelay halka mid ka mid ah gobolka Maroodi Jeex lagu xiray midka kalena waa wariye sanadkan lagu xiray gobolka Sanaag ururka saxafiyiinta Soomaaliland waxa uu ka soo horjeedaa xariga saxafiyiinta ee aan shuruucda dalka waafaqsanayn iyo nidaam kasta oo sharciga baalmarsan oo lagu soo qabanayo saxafiyiinta shaqada saxaafadu ay qabato waxa jideeyay sharciga wadanka u sareeya oo ah dastuurka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 20aad kaasi oo tilmaamaya xurriyadda ra'yi dhiibashada saxaafadda iyo warbaahinta kale farqada saddexaad ee qodobkaasi waxa ay sheegaysaa in saxaafadda iyo warbaahinta kaleba ay yihiin xurriyadka aasaasiga ah ee ra'yi dhiibashada waxayna leeyihiin buluuhay dastuurka madaxbanaanidooda ururku waxa uu soo jeedinayaa oo uu soo jeedinayaa saxafiyiinta in ay mas'uuliyad iska saaraan hubinta tafatirka xogaha ay tabinayaan waxa kale oo saxafiyiinta mas'uuliyadda ay ka saaran tahay in ay kala saaraan ra'yigooda iyo wararka xaqiiqada ah ee ay baarista ku helayaan halkaasi oo ururku u la jeedo in qofka saxafiga ahi mararka qaar loo baahan yahay in ra'yigiisa uu cabiro laakiin ay ku caddaato qoraalkiisa in uu ra'yigiisa yahay ee aanu ahayn war iyo tabino uu ku soo helay qaab baaris ah oo xaqiiqa ugu dambeyntii waxa uu ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja uu ka digayaa xariga saxafiyiinta ee sii badanaya kaasi oo keenaya in uu dhaawaco xurriyadda saxaafadda waxaanan codsanaynaa in aanu muddo dhaaf aanay noqonin saxafiyiintaasi xiran ee ku xiran isteeshinada kala duwan isla markaasina maxkamadda la horgeeyo iyada oo la eegayo xuquuqda ay u leeyihiin in ay maxkamad hortagaan ururku waxa uu mar walba barbar taagan yahay saxafiyiinta xiran ilaa iyo inta ay xurriyadooda ka helayaan waanu barbar taagnaanayaa wixii dadaal ah iyo wixii ay uga baahan yihiinba ee ah ilaalinta xuquuqdooda iyo in uu doodo ama advocacy wixii ay nooga baahdaanba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.